ganacsade ontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dawladayday inta ay marayaan arag dawladayday. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهرين وحنا halkani سلام boqortooyo salaan diiran gacanta waa qalfoofe salaan qalbiga ka soo gacday uga diraya dhammaan taageerayaasha si toos ugu xiran Talasama channel oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad mahadsantihiin. maanta halkani waxaan u soo istaagay inaan idin soo gudbiyo sheekooyinkii qosolka badnaa aalaaba idin soo gudbin jiray waani wanaagsan Talasama fadlan haddii uu channelkani ama videogani aad daawanaysa ku cusub yahay fadlan subscribe like share comment see aad iyo aad baad mahadsan tahay. sheekada ugu horeysa maanta inoo soo qabanaya maanta sheekadu dhan u jeedaa dhan kale u jeedsan mayso dhinac bay nooga jeedaa awal haddii aan jacburo iyo sheekooyin isku dhex dara oo qosol badan isla markaasina qiimo iyo mug iyo miisaan ku fadhiyaan idin soo jeedin jiray. maanta sheekadeenu waxay ka hadlaysaa oo muxuu ahaayay ku qotontaa dhibaatooyinka iyo mirqaanka uu qaadku leeyahay. ugu horeyn haddaynu ka hadlano dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay qaadku waa moondowriye nabigu waxa uu sheegay sallallahu alayhi wasallam wax kasta oo maankaaga doorinaya waa xaaraan buu yiri wax kasta oo maankaaga doorinaya waa xaaraan. waxaad aragtaa Soomaalida badankoodu inay muxuu ahaayay xalaashadeen jaadka jaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha maankaaga doorinaya. bal haddaba aynu kusoo qaadano sheekooyin wax nin ama dad maanka uu doorsamaynta qayleen isla markaasina falal aanad is oran karin way sameeyeen. sheekada ugu horeysa ay noo soo qabto nin ku dhaqanaa jiray magaalada Hargeysa ee haatan badankiina ku sugantiin isla markaasina caasimadda Somaliland. magaalada Hargeysa ninkani haddaba ku sugnaa waa uu qaylay kilo dhan soo ibsido halkaas soo qarabay la ilaaha illa allah kii qayla garanaya kii qaylay ayaa garanaya saaqul loone la ilaaha illa allah kilo marka saalo soo dhigtay barkii macaan saa lagu fariistay la jiqilaystay isaa lagu daqiiqaadkii koob caana laga dabaabay iyo dham la baxal leey mirqaan halkii uu dambeysay la maray mirqaan halkii uu dambeysay ayuu maraya ayaa la baxo halkana laga baxay suuqa ku qeyriyay ninkan suuqa soo garanaysa cid garan la ima jirto kiimika soo galiidkiyaaba xitaa garanayo inka ku soo shacbaxo tagaymika oo maxay dhus taan si haya si muxuu ahay meesha wax lagu qalay ama lagu sheegay raq hadaba ninkan yaan sheekadina ka bixinay intaasina kafta inoo ahaatay ninkan uu mirqaamay halkii ugu dambeysay maraya mirqaan waxa dhacday suuqa soo ka baxay intaanu muxuu ahay dooxa weyn ee bridge-ka intuu dhaafay una gaarin shimbirta waxa jira doox yar oo ku yaala xagaasi dooxaasi uu ilaahay uga dhigay inuu daadkii daadadku marayaan waa jiilaal dabaysha isqaadasa mid roob madaayo jiilaal wada garanaysa roobada may wuxuu uga dhigay ilaahay inuu muxuu haayay roobkii roobabku ugu weynaa meesha marayaan daadkii daadadka ugu weynaa ninkii baa yaabay baanayay waxay daadkani maana ogaaba middaadi ma marayo wala miqaasay indhuhunba wuxuunba u soo waraya waa kani ninkii baa yaabay la ilaaha illa allah qaymka waxay daadkani buuri daadkan aanu ma ogeynay inuu swaagar yar baan haylan daadkani waxay buuri intuu saa garankii loo dhigtay shaarkii loo dhigtay kabihii loo dhigtay surwaalkii loo dhigtay ayaa short la isku soo reebay ayaa saa kolba cag loo qaaday daad baa la maraya meel banaan ba hada aan daadba jiri baa la marayaayo saa kolba loo soconaya gif saa kolba loo jiidaya hadda lug qaata madax daad ku qaadanaya mogtay marka labada lugood bas loo jiida dhulka hadda laakiin mid inta saa u qaado sidii caadiga aad socoto gidhaf uun saa uga siiso daad ku kula tagay wallahi inaan looran ka soo doondoona badda agteedii aduunkii wuxuu meeshii marmaraba uu saa kolba u jiido dadkii saa u soo baanay inankii hebel ma la soo daray inankii Jimcaale Kiise Maxamed ma la soo daaray baa inankii Jimcaale ma la daaray la ilaaha illa allah dadkii baa saa u wada eegay dadkii garinay waa Jimcaale maad waaratay Jimcaale Kiiso may walaal ma waalane daadkan mid arkay aduu ninkii wuxuu habeenkii gidisa gifta u hayaba ilan daad wuxuu maraya doox dhan intee leege ayaa laba dhowr nin oo kale iyaguna soo qaylo aan mirqaanka kan aan hayndee
ayaa soo maray meeshii wuxuu arkay iyagoo iska tallaabsanaya waaryaa hee ka joog maxaa dhacay maad arkayn daadkan meesha maraya inuu ku qaadanay bal ayar soco waar daad ma maraya malaha dawaad waalatay mee uu maraya ayaa ayar soconiyo ture ganacsade ontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday inta ay marayaan arag dowladayday. sheekada labaad waxay ku saabsan tahay nin iyo reerkiisii. ninkani aroortii xaafadda wuxuu soo galaa daakiraadu soo galaa meelaha marka la eedaamayo eedaanka koobaad soo galaa wuxuuna ka baxaa meelaha 8 curadkiisii markuu dhashay ayuu ogaa oo muxuu ahay curadkiisii uu ogaa inuu dhashayo beriga uu ogaa laakiin inta dambe uu walfayo 8 markuu soo galo daakiraadii caruurtiisa way hurdaan markuu muxuu ahay meelaha 10 aroornimo baxayana caruurtiisa iskuul bay ku maqayeen war uma hayo wax u dhashay war uma hayo waxa lagu leeyahay inta la soo hadlo wariya Khalid mahad ilma yar baa ku dhashay sax lacagtu muu diraayo dhakhtarku muu lacagta ku diraa ilmahaga waa inaad ka waraysaa dad xitaa qaysho oo gabadhaada ka waraysaa oo dadka maxay ka wada waraysaa waxa dhacday aduu ninkii maalmaha kamida reerkiisa laga warhayo lacagtu muu diri jiray hadii gabadhu mushana caruurtiisa ma kala garanayo waxa dhacday maalmaha kamida duhur buu yar xanuustay xaafadu iska nafisay wuu iska qadeeyay markii caruurtu galgeed daba darsidii tagayeen waa malaha wuxuu ogaay isagu mid buu ogaayay buu arkay iyo dhowr midoo maqlay buu 8 ciyaar arkay aaba kaalaya inankiisi uu garanayay buu yiraahdo aaba kaalay buu ku yiri honu saacana abo inankii walaalahaydana si 4 inaneed saaxiibadiina idila joogana bal lacagtana ku nusaacayna si islaantii waa maqashay maxaa tiri Khaalidow ku soceli waxa isku meeyna nagoyni markaas uu maxaa dhacay xayba caruurtan halkan joogta aad dhalay maxaad leedahay inamadana saaxiibadiina nusaacasi taxayba oo sidee maan ogaa ninkii halkii buu jaadkii ku daayay muxuu ahay caadi ku noqday oo muxuu ahay isku bedelay oo muxuu ahay caadi ku soo noqday oo isbedelay oo uu iska daayay balwadii iyo jaadkii jaadku waxa uu leeyahay dhibaato xanuun badan aynu ka soo horjeesano maanta intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa sheekooyinkaasi qiimaha iyo qaayaha leh isleeyahay maanta asxaabtaada qaaliga ah waxbay u tarasaa waxna way ku anfacaysaa saaxiib haddii uu channelkani kugu cusub yahay fadlan subscribe like share comment aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimeynta iyo qadarinta iyo mugga leh muxuu ahay noola xidhiidho isla markaasina nagula socoto mar labaad iyo mar saddexaadba waynin ka mahad celinayaa intaan ku kulmi doono follow kan oo kale ah dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabad gelyo ture ganacsade ontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday inta ay marayaan arag dowladayday. iman ture ganacsade